أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم فأغلى وردنا أنتم. لما قبدوت أيا إسوارستي شمسو من نوعي أيا جعلان لهيد حاو من بليونير شمسو هدي أدويسو حاو مد مليونير شمسو هدي أدهلم حاو مد حتاهل مليون هاشتو شمسو هدي أي سنكو سورة قريب حاو مد مليون بركيسة هاشتو إيغم الدراي نين كورسي قداشو دا جيفاي أيا كودا هاي لودي قبدوت أو إسواري سناي مركي كل لقارو إتوسية أنيقا دياره No. Malin ayaanin safar ah reer u soo martiyay. Markaas ay reerkii soo dhaweeyeen, waxay nasiyeen weel caana ka buuxan. Markuu caanihi cabay buu yiri, "Maxaa loo lahaa reerkaasi waa bakhiilin. Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin." Markaas reerkii ku yiraahdeen, "Walaal adaan mudan, ee caanaha waxaan kuu siinay, caruurta ayaan ugu baqnay inay caban. Sababtoo ah xale ayaa dooli ku dhex baktiyay, sidaas baana kuu siinay." Ninkii intuu xanaaqay ayuu weelkii dhulka ku dhuftay. Markaas bay reerkii ku yiraahdeen, "War weelka hanaga jabinin, caruurta ayaa habeenkii noogu xaartee." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu yimid gurigiisa asagoo markaasi ka yimaaday shaqadiisa caadiga ah. Maalin jimca ayayna ahayd. Ninkii wuxuu doonayay inuu iska hurdo. Haddaba markii uu yimid gurigiisa waxa uu durba galay qolkiisa jiifka ahaa si uu u hurdo. Haaskiisa markaasna waxa ay cunto ku karinaysay jikada. Markiiba qolka ayuu ka soo baxay wuxuuna u yimid xaaskiisa wuxuuna ku yiri, "Heede, kaale tixsiga guriga dhex duul duulaya naga jar." Naagtiisa ayaana ugu jawaabtay, "Aniga hadda cunto ayaan karinayaa. Sunta kaneecadana armaajada ayay dul saaran tahay. Iska buufi adiga." Ninkii markiiba wuu laabtay. Haddaba naagtiisa oo qadada soo diyaarisay ayaa ninkii u soo gashay qolka asagoo hurdaaya. Kadibna way toosisay si uu u qadeeyo. Waxayna ku dhahday, "Oo waad hurdaysaabe, tixsigii aad ka cadaadaysay meeyey?" Markaas ayuu ninkii yiri, "Waa dhammeeyey kulligood. Weliba sideed ayaan dilay. Afar niman ah iyo afar naaga ah." Naagtiisa ayaa weydiisay, "Sidee ku kala gartay nimankooda iyo naagahooda?" Ninkii ayaa yiri, "Waxaan ku kala gartay. Afarta nimanka miiska ayay saarnaayeen oo sokor ayay cunaayeen. Afarta naagahana armaajada ayay saarnaayeen oo muraayada ayay isku fiirinaayeen." Mid waalan ayaa hadda ka hor laga fasaxay isbitaal dadka waalwaalan. Waxaa lagu sii qaaday gaari ambulance ah. Markii gurigiisa loo soo dhawaaday ayaa ninkii yiri, "Waan imaaday gurigeyga ee Idajiya." Saa waxaa la weydiiyey, "Maxaad ku garatay gurigaada?" Wuxuu yiri, "Labadaas cunug ee iskoolka u socdo anigaa dhalay." Haddana haweenay baa soo baxday. Wuxuu yiri, "Taasna waa xaaskayga." Haddana nin baa soo baxay. "Kulaha, kaasna waa aniga oo shaqo u socdo." Nin reer baadiye ah ayaa dameer ka fakaday. Dameerkiisu u raadinayay ayuu magaalo yimid. Magaaladii markuu yimid ayuu waayay cid marti geliso. Kadib hotel baa la geeyey. Qolkii la geeyey ayuu ka yaabay quruxdiisa iyo sida ay sariirta u labisan tahay, iyo isaga dharka uu qabo wasaqdooda. Wuxuu go'aansaday inuu sariirta hoosteeda seexdo, kadibna albaabka uusan xirin si loogu maleeyo inuu qofna qolka ku jirin. Wiil iyo gabar isla socdaan ayaa haddana yimid hoteelkii. Ninkii hoteelka mas'uulka ka ahaa wuxuu dejiyey isla qolkii ninkii reer baadiyaha ahaa la dejiyey. Sidii ayay qolkii ku degeen. Kadib waxay bilaabeen in ay labadoodii iska wada sheekaystaan. Wiilkii ayaa gabadha ku dhahay,
معاني مركان كو أركو أدونك لن أيال إيهور كينا جعل كذا درتي نينكي رباديها أها إنتو هذلكي مقلي أيو سررت كسوه صبحي كنا دهي ويلكي ولا لو الدنيا دهن هدي لغو هور كينا دميركي ما إيجا دهرادي سيد هذا كور أي واحد عادي نيمبل لو أحيا حاسكي سلطاليسي وحي كتري وربانتا نسكدا مالنتي دنب ويتا شغن بلان وحي كو غارين إني حريد كغحرتو حانيها مركو بين شايقابا كسير جيدو سيو قدري محانوكا هبينكي دنب أي مرتي او إمادي كلها صاحبيالو أنيقا مالن دويد مال ميشاس أح أو كوان أح أيان تدوب بقول أو بكيلك سوقبتي إسلامتي أي جيدي حريدي حانيها وحرنا ونا دريمي كلها والرالي هذا ما إهن تدوب بقول أي وحا أي أهي اللح بقول أو حبو مركا لأي جيدة حرقي كلها الله وانه المامي إيه مالن تاسي شم بقول أي أهيين ويسي جيدة إسلانتي حرقي وحونا كسكتي حرفان كان إن إي حانيي سسوقوان إنتو حناقي كلها وارئيق خلايا والله هدي حتى لودي إذا حانيوت إدافان إنا شم بقول هوس إدافين إداية مركا نين عبدوي اه ايا وريسي لغا قاداي كولكاس ايا لغو يري نفتا دا كهدل مركاسو يري مغي عيغا وا عباي وحن اهي ويل شان سلادوتنا وادو كدا وحن دا شاي كو ساقال بقل ايو كتنكي وحن جرا سيديت يو لواتن سنو للاشاديجي وا سوداني لكن نوحن هستا باسبور جابانيس وحن كو دا شاي انجلان غار اهان مغالا دا نيويورك وحن اهدا جامعة دا كايرو ee u dhaw dalkaasi Brazil Sheekh ayaa hadda ka hor masjid laga buriyay mid kale ayaa la keenay midkii la keenay ayaa wuxuu is yiri Sheekhii ka horeeyay wixii lagu buriyay ogow Sheekhan cusub ayaa la kulmay Sheekhii asaga hortiisa joogay kadibna waydiyay wixii lagu buriyay Sheekhii ayaa dhahay صلاة الجمعة أيان داهني جري ساسان اللي يقبريه شيخي عزباء يا يري سيداس ما لغو قبريه ها ساحيبك جمعيه اوهري اي او مسجد كا قطبا يا ايالا قارين كدبنا وحو قبلاوي هذا الكيسة نينكي شان توقتي تكاد اجنو قلايا كي آن دكانينا نار ايو قلايا قطبادنا ويدا ماتي اي هلا اخيمو والا اخيمي لان يرتي وحي لهن شيخان قطروا يعمل هدنا جمعة دي دنبا ايالا قاري وحونا يراهدي قصال النبي عيسى ما تغانين ها ايه دهين كدبنا وحو اسكسو جري هلا اخيمو وانا لا اخيمو صلاة مركي لغا بحي ايو استاغي وحو ندهين قصال النبي موسى ما تغانين ها ايه دهين كلها جمعها صوص عطو فصح واي ناغ وري اح ايا وري سنيسي نم بيرالي او لبد بي هايستي مدنا عط يهي مدنا مدو يهي وحي تري محاد عمت احان كو قوديسا سو يري مكان عط با مسكن مدو سي تري كم مدو سو يري عوز سي تري كم عدنا سو يري سيدو كالي عوز سي تري هالكيت كورا بيسا سو يري مكان عط با مسكن مدو سي تري كم مدو سويري وبيغا سيتري كان عدنا سويري سيدو كالي وبيغا انت ناكتي نين كان بيرليد اهلي ابتي اي كتري هدي ادسكسي او عمتي سيسو انا ورابيسو محاكي او هيسا مكان عدان سكن مدو سويري صوبتو اه كان مدو اني قالي سيتري كان عدنا سويري سيدو كالي اني قا كان عدنا لك معلن ايا ارديدي ساوشي كيناي معلن تقيامها
wuxuu kaloo u sheegay in dhulka iyo cirka la laabayo dadkana dhimanayaan. Cunug yar oo ardayda ka mid ahaa ayaa weydiiyey macalinka, wuxuuna ku dhahay, "Macalin, maalintaasi dugsi ma jira." No, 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 no. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin bakhiil, maalin maalmaha ka mid ah asagoo loos cunayo ayaa naagtiisa ku dhahday, "Hadiyow, maarti dhadhan siisid looska aad cunayso." Xariifkan iimaandaradiisa waxa uu siiyey xaaskiisa hal xabo oo loos, kadibna xariiftan way u macaanaatay xabadka looska ahaa. Kadibna waxay xaajigeeda bakhiilka ah ku dhahday, "Hadiyow, looska wuu macyahay, maa mid kale isiisid si aan u dhadhamiyo." Xariifkan bakhiilka ah wuxuu ugu jawaabay xaaskiisa, "Naga daadeesha, looska aad cuntay iyo midka aan hadda hayo kulligoodu waa isku dhadhan wallaahi." Nin baa gabar lagu nikaaxinayay. Markaasuu shiikhii ku yiri, "Shiikhow, imisaad iga rabtaa?" Shiikhii wuxuu yiri, "Aniga lacag go'an ma qaato. Lacagta aan qaato waxaan ku saleeyaa gabadha aan nikaaxayo quruxdeeda. Mid kasta midda ka qurux badan way iiga lacag badan tahay." Ninkii gabadha lagu nikaaxayay wuxuu siiyey shiikhii $10. Shiikhii waa uu yaabay, waxa uu fiiday gabadhii wejigeeda, waxa uuna iska soo celiyey $5. Markaa la yiri, "Maxaad u soo celisayna?" waxa uu yiri, "Aniga xaaraan ma cuno." Hadda ka hor Juxa ayaa loo doonay gabar ay meel wada deganaayeen si loogu guuriyo. Inkastoo uusan isagu gabadha horay u arag, haddana waxaa loo sheegay in ay gabarta qurux badan tahay oo ay qancin doonto, ayna noqon doonto middii uu muddo baraadinayay. Habeenkii markii loo soo galbiyey oo loo keenay gurigiisa, ayaa Juxa wuxuu arkay in gabadhu ay foolxumo badan tahay. Subaxii markuu waagii baryey, ayaa gabadhii waxay Juxa ku tiri, "Juxow, nimanka qaraabadaada ah ii kala sheeg, kuwa aan iska asturaayo iyo kuwa kale." Juxa oo qoslay ayaa ugu jawaabay, "Dadka oo dhan u muuqo, laakiin aniga iska kay astu." Oday reer baadiye ah ayaa u soo safray magaalada iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Habeen habeenada ka mid ah buu suuqa tagay, wuxuuna arkay masaajid lagu tukanayo. Kolkaas ayuu is-iri odaygii reer baadiyaha ahay, "Yee salaada cishaha ku dhaafin ee hadda soo tuko." Masaajidkii buu soo galay, kadibna jamaacadda ayuu la xirtay salaada. Laakiin odaygii ma uusan ogeynin in la tukanayo salaatu taraawiix. Odaygii isagoo yaabsan buu dhammaystay salaadii. Masaajidkii markuu ka soo baxay, ayuu arkay saddex oday oo iswareysanayaan. Mid baa dhahay, "War sixir barar baa dhacay ee sonkortii imisaad ku ogeydeen?" Mid baa ku jawaabay, $20. Ninkii markaas buu dhahay, "Hadda 40 ayay maraysaa." Mid kale ayaa dhahay, "Oo baastada imisaad ku ogeydeen?" Markaas buu mid kale ku jawaabay, $10. Markaas buu dhahay, "Hadda 20 ayay maraysaa." Markaas buu intuu ku soo dhexdhacay odaygii baadiyaha ahaa, odayaashii iswareysanayeen, ayuu dhahay, "War salaadii cishaha ima sara kac ayaad ku ogeydeen?" Markaas bay odayaashii oo yaabsan ku jawaabeen, "Dee 4 rakoco." Markaas buu iri odaygii reer baadiyaha ahay, "Hadda 23 rakoco ayay maraysaa." Wax kastana way kacaan. Nin si aad u feero weyn oo xoog badan baa wuxuu aaday isbitaal si uu dhabarka iskaga soo daaweeyo. Dhaqtarkii baa wuxuu weydiiyey ninkii, "Maxaa kaaga dhacay dhabarka?" Ninkii ayaa ku jawaabay,
anigo subax shaqo ka imaaday baan waxaan maqlay qeylo ka dhex yeerayso qolkayga. Waxaan ogaaday in xaaskayga uu nin kale la joogo. Waxaan durba soo galay qolkayga, waxaana arkay xaaskayga oo dhinaca kale isku sii rogayso. Isla markiiba waxaan fiiriyey dariishada, kadibna waxaan arkay nin sii ordaayo oo shaati jidka ku sii xiranayo. Hase yeeshee, ciil dartiisa waxaan soo qabsaday filinjeer, kadibna ninkii baa ku tuuray. Markuu warka intaas noo maraayay, baa waxaa isbitaalka durbadii la keenay nin aad moodo in uu tareen soo dardaray oo meel walba dhaawaxun ugu yaalo. Dhakhtarkii baa weydiiyey ninkaas, maxaa kugu dhacay? Ninkii baa ku jawaabay, waxaan hilmaamay in aan alamka saacadda ku buuxsado. Waxaan ka daahsanaa shaqada. Banaanka ayaan orod ugu soo baxay, anigoo dharka jidka ku xiranayo, baa waxaa igu soo dul dhacay filinjeer kor laga soo tuuray. Markuu warkiisa intaas maraayay, baa waxaa la keenay nin kale xaaladiisa ay aad u liidato. Dhakhtarkii baa su'aalay ninkaasi kale, war adigana maxaa kugu dhacay? Ninkii kale baa ku jawaabay, naag la qabo anigoo shukaansanayo baa ninkeeda imaaday, kadibna naagtii waxay dhexgelisay filinjeer qolkeeda yaalo. Kadibna xoolihii qabay baa qolka soo galay oo filinjeerkii dabaqa afaraad ka soo tuuray. Xariifii libla ah ayaa gabar la qabo ka helay, asagana waa og yahay in xaas ay tahay, maalin kastana wuu dhaqaaleeyaa. Hadday rubac hilib ah iibsato, kiila ayuu siiyaa. Kadibna wuxuu ku dhahaa, goormee ayaa is arkeenaa qaaliye? Ayadana mar kasta uu sidaas ku dhaho, ninkeeda ayay u sheegtaa. Maalintii dambe waxaa buuxsantay gabadhii musqusheeda. Gabadhan waxaa qabay nin aad u caqli badan. Wuxuu ku dhahay xaaskiisa, ninkii hiliblaha ahaa weli ma ku jecel yahay? Markaasay tiri, haa, markaasuu dhahay, ninkaas soo belami, guriga keen. Markuu cabaar guriga kula joogo ayaa waxaa soo gargaraacaya albaabka. Kadibna waxaad ninka ku dhahaysaa, alalala, ninkeyga ayaa imaaday, bax oo musqusha ku dhumo. Sidii ayay samaysay, ninkii ayaa imaaday, wuxuu iska dhigay qof musqul rabo, mise wuxuu arkay xariifkii oo musqusha ku jiro oona isku soo dhex xiday. Markaasuu dhahay, yaa waaye qofka musqusha ku jiro? Gabadhii ayaa tiri, xabiibi, ninkii musqulaha qodayay ayaa gudaha ku jiro. Xarfaankan, sakeel, baaldi iyo xarig horay musqusha u dhex yaalay oo ay sii diyaariyeen ayuu qabsaday. Horay ayuu musqul qodaalkeeda ka bilaabay cabsi darteed. Galabtii markuu dhammeeyey hooshiisii buu soo baxay. Gabadhii iyo ninkeeda oo fadhiga gurigooda shaax iskaga cabaayo ayuu soo agmaray isagoo uraayo. Gabadhii ayaa ninkii ku dhahday, abowe, goormee is arkeenaa? Saaxiibkan isagoo ciil haayo, maantana lagu shaqaystay, urkana qof agmari karin, ayuu dhahay. Markay musqushiina buuxsanto, lee is arkeenaa? Mid ciyaal xaafada ah ayaa maalin iskuulka ka imaaday. Hooyadii ayaa dhahday, wiilkayga iskuulka ayaa hadda ka timid miya? Wiilkii ayaa dhahay, haa hooyo. Hooyadii ayaa tiri, maxaa lagu soo baray maanta? Wiilkii ayaa dhahay, saxaraha ayaa la isoo baray. Macalinkana wuxuu dhahay, saxro waa meel lama degaan ah. Hooyadii ayaa tiri, wiilkayga waa sax, waana ku faraxsanahay sidaa wax u baratid. Ee tusaale ma iga siin kartaa waxa laga wado saxaro? Wiilkii aabbihiis oo bidaar leh oo meesha fadhiya intuu kortagay kulahaa, hooyo, saxaro waxaa la dhahaa meel aan dhir iyo waxba ka soo bixin, sida madaxa aabe. Saddex nin baa waxay caadaysteen inay beer xadaan maalin waliba. Ninkii beerta lahaa ayaa ogaaday in beerta la gurto maalin walba. Maalintii dambe ayaa waxa uu la kulmay tuugadii oo beerta ku dhex jirta. Kolkaasuu albaabka la fadhiistay qorigiisa. Waxaa waxyar ka bacdi albaabka ugu yimid saddexdii tuug oo intay beertii ka soo dhargeen mid waliba uu wax gacanta ku wato.
ninkii beerta lahaa ayaa yidhi, waryaada beertaydi tuugada dhammaysay waa idinka, maanta waan idin cafinayaa, laakiin kol dambe ha soo noqonina. Waxaana maanta idinku xukumayaa in nin waliba waxa uu gacanta ku haysto uu futada iska geliyo. Ninkii ugu horreeyey basbaas buu watay, durbadiiba intuu falay wixii lagu amray ayuu cagaha wax ka dayay. Ninkii labaad waxa uu watay limbambeelo, kolkuu fororsaday ayaa wuxuu la dhacay qosol. Ninkii beerta lahaa baa yaabay oo yidhi, war maxaad ku qoslaysaa? Kolkaasuu ugu jawaabay, anigoo la yaaba limbambeeladan ayaan waxaan arkay saaxiibkayga oo wato qaro weyn. Saddex nin ayaa ku muruntay in midkooda midka kale ka caajis badan yahay, dabadeedna way isu gardhigteen si loo kala bixiyo loona soo saaro kooda qaada horyaalka caajisnimada. Mid ayaa yidhi, aniga waxaan ahay nin caajisnimada aan loogu gaarin, waayo maalin ayaa geed hoostiisa seexday, dabadeedna hooskii geedka ayaa dhinac u wareegay. Waxaan ka wahsaday inaan qoraxda ka kaco, kadibna dhex jiirtay qoraxda kulul ilaa ay ka dhacdo qoraxda. Midkii labaad ayaa isna yidhi, waxaan ahay ninka inta isagoo meel jiifa uu ku yimid daad biyo ah oo aan ka kicin, ee ay biyihii qaadeen ilaa aan ka baktin gaaro. Midkii saddexaad ayaa la weydiiyey wixii ugu darna ee caajisnimadiisa muujinaya, markaasuu hamaansaday isagoo tilmaamaya inuusan hadli karin caajisnimo darteed. Marka asxaabay, waxaa la idinka rabaa, saddexdan qof kee baa caajis badan? Nin baa wuxuu u gacan haatiyey bas waddada maraayo, kadibna baskii ayaa la istaajiyey wuuna fuulay. Kadibna wuxuu bilaabay dadkii baska saarnaa in uu qof qof u salaamo asagoo gadaal ka soo bilaabay. Marka uu salaantiisa soo dhammaystay ayuu u tagay darawalkii gaariga waday, wuxuuna ku yidhi, ma itaqaanaa qofkaan ahay? Darawalkii oo yaaban ayaa ku jawaabay, maya saaxiib, kuma aqaano ee isku keesheeg. Kii ayaa mar kale ku celiyey hadalkiisa, isku day inaa isoo xasuusato. Darawalkii ayaa isna yidhi, saaxiibow, anigu waxaan ahay nin shaqadiisa iska badan oona mashquul badan, sidaasi awgeeda kuma xasuusta ee isku keesheeg qofka aad tahay, xaggeen isku aragnay? Ninkii wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay ninkii hadda baska soo fuulay dadkana salaamay, markaas sidee igu hilmaamtay abti darawalow?